بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين صباح وناكسن إلهي بما هدله نبدا نقصوك عيي انت حنوصلنا على عافية. وحن ربا إن إذن كسو كرديو وحالة شيغي بليس كل شيغان عنقو وان عركي وحاجرة داد حنون كي قبا خاصة مولي بناغو وحيسكا ديگايا نيرسيس قريها إيه سو قراعيان dadkii bilayeen waxa rabnaa inaan faahfaahin idin sheegno iyo sida wax looga hortago meel walba taabanayaan aday ku taabanayaan nurses baan habeeyeen marka iska ilaaliya guriga hayaan la furin qaar ba imanay iska dhigaya DR ka qaar ba imanay iska dhigaya police waxa weeye wax aydan hubin yaan laga furin ciyaalkana loo sheego dadka waaweyn loo sheego qof naba ka furin qof guri loogu imanaya ma jiro DR ki ba iska dhigayaan hadda nurses ki weeye waxa police ku daba taageen dhaqtar iska dhigeen marka hal iska ilaaliyo cudurradii qabaan hadda guriga badan oo wayelay galeen naag ba aad u daran baa liiro meel walba wareegaysa marka iska ilaaliyo shirkada badan waxa laga yaabaa inay xataa kuwa korontada iska dhigaan kuwa DR ka iska dhigaan kuwa boostada iska dhigaan khaasatan marka ilmaha boostada iyo xasanaha u dirina marka boostada waraadaha kale soo baxaysaana gacmaha wax gashta iska eega boostada naftirkeeda hal iska eego ayaan la iska furin iskala soo boodin joornaalada iyo muxuu waxa ku jira hal iska eego walaalayaal iska jira boostada markaad furaysaan dadka waaweyn ha furaan ciyaalkii aan loo dirin guryahan ayaa laga furin u wada sheega ilmahana u sheega idinkuna isu sheega waxay iska dhigayaan dhakhtar waxay iska dhigayaan kuwan shaqaalaha nooc walba iska dhigayaan baa layidhi khaasatan hadda kuwa la hayaa oo kuwa nurses ka dhigay caafimaadka inay ka socdaan iska dhigay oo ka dhigaya qofka inay warbixin siinayaan marka hala iska ilaaliyo naagba aad u daran baa layidhi meel walba wareegaysa oo guryaha galaysa marka hala iska ilaaliyo boostadana iska ilaaliya ha ka furina jaarkiinana u sheega waxaana ogeyn waayeelkana u sheega idinkuna iska ilaaliya allah idinku wada dhowro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu